السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن شو عن ونكسن دا وضيالي دلهان تيمبا ملك ساد دفاع دوني دا كتشوكتان هالكنا وتلفشن كيستار حرون تي سقود مقالة هرقيسا دا وضيال كسور دوادا وروي حجال كقوديسا يقود هان با عالم كمان نقصو قاري وركنا وحيد لسو عسين يهدي الله ودلار هالي كان نقضو هنقوا محمد فارح بلي قضبلا ورك يستار تي في وقودو كورولانا وحكم دا madaxweynaha Soomaaliland oo isku shaandheyn ku sameeyay xukuumadiisa wasaaradda qorsheynta ee Soomaaliland waxay magaalada Hargeysa ku soo bandhigtay qorshaha labaad ee qaranka dowladda hoose ee Hargeysa oo agabka nadaafadda ku wareejisay qaar ka mid ah iskuulada magaalada Hargeysa taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda aamina ee gobolkaasi wararka caalamkana shimbirtii ugu weyneed adduunka oo la dilay ka wadayaal intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka Star TV ugu doorka role inta aanay u gudagelin qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.